waxaan kula jiray oo aan kula jiray gabadha TB ku sababada xanuun ee leeyahay TB baa ku haysa ee labada sanadood qaad la siinay dawada TB ga sababadii ay dabtana biyoobeen war inaan ka yar ee gacanta ka jabay isagoo lugeynaya dhaqtarka tagay leeyahay waa la kabaya lafta ee kii suuxiyaha isagoo oksijiinta eegay dhaqtarka taalo idu suuxiyay markuu suuxintii xidhiidhiyay ayuu dhaqtarkii eegay oksijiin baa taalo wallahi oksijiin baa inaan ooli inaankii maskaxdii buu naafa ka noqday haddii tagtaan farmasiyada ay dawooyinka jumlada ku soo rogaan qiimaha qiyaamihii baad moodaa islaam waliba bacbi kula dhaafaysaa buuxda waxaan xasuustay inanka aan isku dadka ahayn ee isku dalka ahayn ee isku reer Soomaaliland ahayn siduu nooga khashaafayay kala kulmay inankii Xuseen Dhiqla joogay oo hadda nima maafiya isu bedelay sidii Colombia iyo dragiska dadkii ka ganacsan jiray la taliyaha musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Munir Axmed Ciigaala warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka sida maalinlaha ay dhaqaatiirta Soomaaliland ugu hayaan shacabiga isagoona baaq u diray golaha wakiilada iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland in sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabto dhibaatada ay shacabiga ku hayaan dhaqaatiirtu isagoona ka sheekayay dhexda argagax leh oo qoyskiisa ay kala kulmeen dhaqaatiirta magaalada Hargeysa guud ahaan de koobi saddex sanadood oo aynu nahay wadan waynu jirnaa oo de waynagan joognaa wax badan oo lagu soo hirto oo lagu soo hiloobana de wadankeenu waa leeyahay oo de bila sheegi mayno wax wanaagsan buu dalayaho inaga masaajada camireyna ee buuxinayna oo iimaankeenu daciif baa iska ahaaday oo inaga quraankii suucinayna inkasta oo aynu caruurahayna inta badan u dirno dadka waaweynaane ku badnayn inay diinta Ilaahay xoojiyaan oo bartaan ama Qur'aanka dhigtaan haddana waa wanaag weyn oo waddankani uu leeyahay oo lagu soo hiloobo anigu inta u soo hayaantay baan ka mid ahay caruurtoodii kala soo haajirtay waddamada Yurub ee u soo doontay in ay diinta Ilaahay dhaqankooda iyo afkoodaba ay bartaan wanaagyada dadkani leeyahay dalkani leeyahay buu ka mid tahay nabad bay indheenahay colaad cumuuman ah ma jirto inkastoo in lafa timireed isku tuurtuuro marar badan wax badan oo ka badan oo ahayd inay nolosha horumarinaana oo aasaaskeedu ku xidhan yahayna way inaga dhiman yihiin haddii ay oon iyo biyo la'aani jirto oo dalkeenna ay biyuhu ku yar yihiin haddii wada la'aani jirto haddii ay tayo la'aan waxbarasho tamaadigaata diinta Ilaahay baa dhammaystiray iyo xirfadii farsamo ay dadkeena ku hoosayso haddii ay siyaasaddii isku dhoon aynu kaga dhignay iyadii qabiilkii oo kala saari weynay oo ay naga murugtay waxaaba wax ka daran ayaa jira oo anigu aan maanta halkan ka hadlayaa oo qeyladhaan ah waxaasoo dhan waa laga soo kaban karaa shuruuc la'aanta iyo sharci la'aanta aanay shacabka ogeyn sharciga marar badan lagu fuliyo madaxduna ay ku muraasadaan oo marba kii yimaada ku muraasado dhibaatooyinka jiray ka mid tahay laakiin waa laga soo kaban karaa waxa se waddankeena ka jira xasuuq weyn oo gumaad ah oo koox inaga inaga mid ahay waddo maaha xasuuq dalka dabadiisa laga keenay maaha xasuuq meel kale laga soo waariday qaybo inaga inaga mid ah oo ku mamay oo macaash ka raadinaya adduunyo aakhiro danteedna leh ayaa runtii dadkeena in badani ay hadda u leeatay in badan oo kalena ay u la'aan doontaa aakhirkana ay ku dhammaan doonaa hadday inaan ka tashanin arrintaasi baridubayada cilladda kiciise baa la yidhi dadkaasi mid aniga soo galay weeye dad badan iyo guryo badanna maanta iyo intiina saxaafadda ay hortoogto qoysaskooda qaar badan oo ka mid ihiina waa qaar ila dareenaho oo arrintaasi ay taabatay ama ciidahelkooda ka mid oo jeclaa inay ku baxday ama ay ku naafowday arrintaasi waxa weeyaan caafimaadka ganacsiga noqday sidii dukaamada oo hadda nima maafiya isu bedelay sidii Colombia iyo dragiska dadkii ka ganacsan jiray aabahay oo waayeela oo nin aad u weynaa ayaa isagoo guriga ila jooga bishii Abril kufay fracture baa dhacay halkaa jilibku ka jabay Soomaalidu jabniinka waxay u taqaanay dhaawac sahlan haddii aanu laf dheer ahayn anna dhaqankaasi baan haystay burkaba bahal kama filine haddii aan wareystay magaalada Hargeysa dhaqaatiirta lafaha dad badani waxa ay tilmaameen nin Yurub ka yimi oo mid ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay magaalada Hargeysa ku haysta sharcigii
iyo nidaamyada la raaciyo systemka waxa inuu ku bedelay macruufad iyo waji aqoon dad kamid dadka Soomaaliland ugu mudan oo dadka ugu dhowdhow ah dadka ugu waaweyn Soomaaliland ah ayaa ninka ay la si hadlay anagu Soomaaliland aqoonin hadii aan u tagay wuxuu ii sheegay in aabahay xaaladiisu ay tahay in la kabo oo qalin kamnina uu galayo birana lagu xirayo maalinta uu qalo maalinta ku xigtana uu istaagi doono lacagta lagu qalayo iyo kharashaadkuna ay sidaa yihiin laakiin ka hor shuruud ay tahay in aabahay baaritaan lagu sameeyo inuu qalinka gali karayo in kale waana curfiga dhakhaatiirta oo mid saxab ahayd in qofka waliba waayeelka la eego inuu qalin gali karo shaybaadhadii baan hore ka galay laba kun oo wax sida dadka Soomaaliland ba loo diraa lay diray intaanan qalinba gelin lacag kun doolar xagga kale u dhaafaysa ayaa shaybaadhka noqday oo qashaafada leh CT scan leh wadnaha la eegaya leh dhiigag dee wadogtiin dhammaantiino $120 dhiig adduunka meel laga qaada garan maayo leh jawaabtii soo baxday waxay noqotay odaygu qalinka uu geli karaa inuu dhakhtarkii ugu yiri anigu waxaan filayaa sugayaa maalinta uu kabo sidii ballantaydu ahayd maalinta ku xigta inuu ubraha ku xidho inuu istaago balaba waata dambayse aabahay waqti buu sii riixay inuu istaago iska daayay laba bilood ayaa uu nambarkii bogsan waayey laba bilood kabacdi oo aanina dhakhtarka kula jiray ina aan bukaan socod uu ahaayo aan ka soo dhaeyey masaafada dhakhtarkuna ay dheer tahay waxa uu igu wargeliyeen in la eegayo maanta kabneeyihii dhakhtarka maalinta aan la kulmay daqiiqado yar baanu kulannay sida uu ii qaabilayna runtii iyo dareenka uu markaa muujinayay aan dee anigu maadaama dhakhaatiir badan aan arkay runtii kuma qanacsanayn waxa isla hadalo dadka Soomaaliland ee kalena ma sidana receptionka la siiyey iyo soo dhaweynta dhakhaatiirtu siiyey waqtiga ay siinayaan markii labaad ee la kulmo buu ahaa waxyaab lahaan maskaxdayda ka go'aynin laba bilood anigu aabahay la tacaalayay oo aan kharashigu hadhno $60 maraya oo labada biloodna aan nambarkii aabahay u bogsanin in markii la saaray raajadii uu si hawl yar dhib yar aan digigix lahayn ka xumaasho lahayn uu igu yidhi odaygu laftuna way kala taalaa birihii aan ku xidhayna ruugu ku dhex daadsan yihiin afriirkii ugu weynaa bay aniga iyo aabahayba ku noqotay naxdintii ugu weynaa aabahay himiladiisa ahayd inuu lugihiisa isku taago ayay noqotay haddii aan weydiiyaan kuwii oo siday dee dhakhtar u dhacdayna wallaahi garan maayo buu yidhi dee waa mala odaygu lugta ayuu dhaqdhaqaajiyey laakiin waxaan samaynaynaa mar kale ayaan qalin kale ku samaynayaa waa operation kale oo weyn oo aan adkaynayaa birahan ku xidhana tashii calooliyuhu fara badan ka bacdi wuxuu qadarku keenay inaan go'aansado inaan mar labaad uu qalo mar labaadkiibuu qalay oo birihii ku xidhay aabahay xaaladiisu ka sii tartayo xanuun qayr caadiya baa u yimi oo infection bay meesha soo daynaysay haddii aan dhakhtarkii maalmo badan aan sugayay maalin arkayna oo aan ku yidhi odaygii wuxuu ka cabanayaa kaar fara badan wuxuu ku yidhi aabaha kaarku ka cabanaya garan maayo kaar jabinta dadka kansarka stage 4 ka qaba la siiyo ayaan siinaa haddana weli kaar buu ka cabanayaa dee adiga dhakhtaraha miyaanad garanaynin aabahay infectionkaasi sambadiisu ma celin karaynin oo sambadiisu ma fiicnayn sidaa daraaddeed siduu xaaladii ugu jiray ayuu kooma galay oo laygu soo qeydiyey isagoo dhakhtarka ku jira isagoo igu yidhi namuuniya ku dhacday laakiin gadaal ayaan ku ogaaday inaan namuuniya ahayn maalintaas dhakhtarka aabahay qalay igu dambeysay intii kale waxa aan wareegaalisanayay dhakhtarro kale oo fara badan oo gaar loo leeyahay aakhirkiina waxaan geeyay ka dowladda oo ah halka aad istaalku doonaba hal ahaadee aad kaga naseysay inaad saribad hiliblayaal oo dalka lagu qasho oo mar warba warqad iyo siriij iyo $2,000 oo siriij iyo bandays ah uu lagu dhiibayo kaa dowladda ayaan geenay inama aad u dadaalayay itaalkoodu inta doonaba hal ahaadeen aabahay wuxuu keenay in lagu madowaadaan waxay igu wargeliyeen in lasoo saaro kombyuutar lugaha dhiigga qulqulkiisa intuu gaarsiisan yahay intuu ka go'ay lagu eego waxay yaab lahayd waxay igu yidhaahdeen ma yaalo dhakhtarka weyn kombyuutarkaasi cusbitaalka ka ah Xuseen Dhiqlu yaalla kaas odayga ka soo saar inaan saaxiibnaho Axmed Cumar Xamarji la yidhaahdo waan ka haystay oo qooniin isu lahaayeen Xuseen Dhiqle Xuseen Dhiqle si fiican buu noo soo dhaweeyey wuxuu yidhi hala saaro waxaase arrintii aan aabahay waddankan kala cararay halkaasay igala kulantay inaan dhalinyaraa reer Soomaaliland ah laygu yidhi jaacad harkiisa waxbuu ka dhigi jiray qaabkii uu noo qaabilay oo aabahay u qaababahay aad buu tabcaansanaa uu qeyrinayey lugaha dhiigga qulqulka ayaanu doonayna inaan ogaano sidaa markuu eegay wuxuu yidhi ninkan saarin mayno
محاد عيبان كوري ما نينك ووين فاسكولار سير شريكة حددان إيو فريتان كود أيان لكل مي ما لخميس يوم كدقي صدح بغلور ريال أو صدح دولار أيو كار كيسي يغو تري شلي لا تدقيقو إلا هيو أوغاي أيو آباهي هيستوري سنيي أو قعميس ميلو لشركيس كميدو كتاباني يلوغيس إيقاس نينك على بوها عشاقي نينك مركيان ربوت كيسيني وضيقا ديباتادا إنتا لغين أيو كانتاي كرسترول كيسو كعسن إن قليل لغو سمي وهدنا ميد لبال لغو سمي عباد كو عباد إينا آي هايين كرسترول كو كعسن إيا براهن كوداتي روغة إيو نيكو يري بريهان كو حرين روغة كو دحجران إن كرسترول كيو كعسن قليل لغو سمي كرسترول كو كعسن واسيدا معان كو غفك اللهم قلو إلا إيساق لغا دجيو أنا إغانا لعاكون دورر غاري سو حشاي بار لغا غادي إنو ضيقا سقليل كغالي كري إينانو غالي كري ديغاقي مغولي سايد مغولي لاتك الدولار إلا هاي وغاي لغا غادي مشين كني كوي يالي دي إنو خراب هاي إنو عادي وشغين يبين بودة شيغ يوكا آب هاي قلد إن مشين كي لسارو ديغا قول قول كيس أو آه كي آن كلا كل مي إنا كي حسين ديغلا تشوغي وحيا أبلوه آن مسكح دي دا يدامير كيغا مرنا بك قوري دوني نين إيا قبر توبيان كو دين تواداد كو آدك كريستانا أو سليب كي ستا أيا آب هاي كمبيوتر كي ساري سيدا يغون حريسانيين iy sidee u saareen ilaahay uu ogaaye ilmayga soo daadatay waxaan xasuustay in kan isku dadka ahayn ee isku dalka ahayn ee isku reer Soomaaliland ahayn sidoo nooga khashaafayay ee aan odayga u caawinaynaan nir war odayga cusbo ilaa caafimaadku waa caawimay inaad waqti ku bixiso beesha isku wada mid noqon maayo mid jilicsan baa ku imanayo mid tabacsan baa ku imanayo mid baad sacrifice inaad u sameeyso oo aad qofka caawisa dhaqaatiirta hor waa la lugayn jireen iy sidoo nooga diiday ee uu nooga santaagay iyo nimanka gaalada ah labadaba wax baan ka yibsanay waliba ku wala jabnaa kuwa gaaladaana lacagta bixinay kuwa Soomaaliland kana lacagta bixinay laakiin sida akhlaaqiyadki intigiska caafimaada ee ay noo kala dhaqmeen baa kala duwanaa oo ay cirkii dhulka isu kala jiray inaki yana tii gaalada ahayd baa saaray abahay computerkii oo xaqiijiyay inta dhigu ka go'an yahay iyo inta dhigu ka qalalay iyo halka ay joogaan sidii baa abahay labadii lugood buu ku waayay maanta curiyaan ku yahay xaaladiisuna ay khatiir ku gashay waxa calool xumo igu keentay 37 sano ka hor ay hooyaday dawlaan u dhimatay duruf aan ku jirnay oo qaxaha ay dheerkii markaan burac ka qaxnay anagu hawdka daadsan jonis maalinteedii way dhimatay laakiin jonis disease jonis oo la daweyn kareeyay ayay u dhimatay maalinta laakiin durufta taagnay may heli kareen iyada iyo dad badan oo reer Soomaaliland ah waxay u leenayeen malaria iyo jonis iyagoo aan daw haysan 37 sano ka bacdi dalkayga iyo xora oo 4 shan madaxweyne iska bedeleen oo daara dhaadheer iyo fooq laga dhistay oo tijaarteenu ay bilyaneer noqotay ma filaynaan mar kale aabahay la qixi doono dawlaan iyo isbitaal aan aniga calool xumo igu keentay waayo dalkan iyo dadkan ayaan jeclaa dadka qurbaha jaaniska hore baan u kamid ahaa 16 sanadood ayaan haystaa baasaboorka ingiriiska 4 sanadood maaha intaas si rasmi ah ugu noolaa carruurtaydii aan kala soo qaxay dalka Mandooniina ku noolaado waxa hadaba isweydiin reer Soomaaliland adduunku ummadaha qurbajoogeenu la joogaan iyaguna dadka la joogeedna way cuni lahaayeen iyaguna way socon lahaayeen sharci baa kala haga nimankan maafiyada ah waxa weeyaan manaxayaal بمعنى كلمة هو من حيال لعقت أيدك كجريان يدود صمت أي سين يا وح كدرا سيد أي ولد رقميان وح دخترك كل شيء ولا هي جوجيها إن ير أو سعادة ولا توكس تشين تكويري أو تشين تي إذا لو حري أي ذا ولي وبها كفرين أو دبتنا مسكحه إذا غيب الدنيا تي أفر سنة يضل لك صعب كيان لك أو أن ساسونو تالا وح كل شيء أو قل كأبها يجلس ورتشيها ninka halka laga dalooliyey ee la yiri kaliya iska taagay ee saddex wiig la miiriyey Hargeysa ee markuu tagay lagu yiri orod suuliga tago kaadi kaliya ku taagan ma jiraan waxaan kula jiray oo aan kula jiray gabadha TB ku sababada xanuun ee la yiri TB baa ku haysa ee labada sanadood qaad la siinayay dawada TB ga sababadi ay dabtana biyoobeen hadaa tagtaan farmasiyada ay dawayinka jumlada ku soo rogaan qiimo qiyaamihii baad moodaa islaam waliba bacbi kula dhaafaysa buuxda dadkeenii waxay wareen yihiin adsaba iyo
هنديا يا تركيا أي ولي إنتي سقادي كريس إنتي كان الله كان يقول أنا إسم وحد داونا يان يوتيوب كمال دوا ده أنا كتاونا إني كم إذا كوان كتب ما يجيب ودوين كسود تشيو تدك شام عادي حمر ولي بكبح يا أولى دوا ده تهيا ده لم حان كنا مية اللي يجي يبسني يا وارجنا عسي ما هاد دوا ده سيد تكامل ده لوم يجيبه دل كان محاين وحرني مسيا سياد برا مركين كحرني أسبي مسياد برا لهاي دوا ده وسود تشيجرتي ودوا تهيا اللي كاني جرتي ده إنتو سياد برا تشيل كقدر يجري إنتو حبذا كقدر يجري هادي نمان ما فيها كولومبيا دي ما فيها أي دوا كل لاين يان so asbii madii siyaad barreemar ka looma qaaden ay dawladda tayada leh u keenay jirtay dawladda ka tirro jirtay adduunka meel dawladda aanay dawladdu controlin yurub iyo mareekan iyo afrika dema jirto aan inaga hayn suuqa xorta baa inuu khald ka faahnin suuqa xorta ay damaha china dacs laga keeno dawladdu ma aha sharci alaala sharci ku fasaxaya ma jirto waxaan daba leeyahay umada Soomaaliye talaa ino taala ama halkan weyn ku dhamaanay dawladasi wallahi way ina dhameeyneysa oo dhaqtar xumada way ina dhameeyneysa وأنا كير لك أن أنا أقول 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 kamaradii ilaahay ku dhaadhicinayna gacantaasi halbawlihii ku soo jareen way madoobaatay waa ku jareen abay ilaahdeen nasiibkiisa iyo ilaahay iyo baasaboorku si tabi ku badbaado royal london hospital baa la geeyay hilibkii oo dhan intay ka dhileen gacantii waa u badbaaday inta ooyisa la cadad walaa xisaab inta ku dhibatay hadii maanta ninkaaga kamaradii horeya aan gaari jirsiyo ama xabad ku dhufto dil waxa la oranayaa dil camdiye muugalay oo jeelka la geeynaya laakiin labada kun ee qof ee lagu laayay dawada ee lagu laayay goosaska laga tagay meel alaale meel ka qoran tahay iyo cid alaale cid ku qormaysa ma jirto kibirka ay kibriyaana nimanka intaas ugu iyo laakiin inta la gaadhayo dhicisku inta mid loo soo jiro ku dhintaay war hadii shanteenii dawladda nidaam iyo sharci iyo shuruuc u sameey waayeen war hadii dadku ileen aygii kuma noolin sharci baa kala hage ah ay nimanka diin inaga qabatan ayagu iyo damir yeelan waayeen sharci inaga qabto oo inaga joojiyeen aynaan haynin waxaan leeyahay ummada Soomaaliya isku tashato sidan ku noolaan mayno anagu de Yurub aan carruurtayda bal kala soo carano dhaqan xumada aad maqlaysaan bal iskuulada baa lagu dhigayaa oo ka soo yaan de halkan hadii dawladda aan ugu dhintaan taa aabahay haystay qoysaska haystay dadka idii sheegay haystay reer jaarkayga ahaa ingiriiska soo guureen yaro ku dhibatay wad garaysan dhaqtar xaga calaamadaha xuquuqada laga jariyay oxygen tiibay hooyada tiray gabadha Yurub ka timid heedo waynta oxygen bay u baahantay gabadhii neersaa waxa tii dhaqtarku ima sheegay ma dhaqtar baan oxygen la weydiya waashmaanka oxygen ta ku xiray oxygen ta waa noloshii sida bay inta yarad ku dhimatay facebook oo ku wada aragteen kiisas ku wala cadad wala xisaab dalkan ka dhacay dhiban aan anagu u nahay ka aabahay kara sololkii oo kacsan ku qalay meel aan uga dacwoodo waxaan u magacaabaynin ilaahay dirti baan daw saamaxay waan gifab gareeyay waayo meel aan u magacaa meel aan u dacwoodaana ma jirto sharci iga qabanayaana ma jirto adduunka dhaqtarku u khaldama waxa khaladkiisa punishment loogu sameeyaa ee loo kiiskaas qofka qofkiina magdhow loogu keenaa isagiina liisankiisa loo hakiya inuu khaldama aanu dhicin uu ka fiirsado khalad uu dhici karaa laakiin kiisaska lagu yareeyaa khaladada marka sharci uu qabto war nin aan kiiskiisa sharci ba qabanaynin siduu ku ixtiraamaya war gabadha gaalada ee midwife taaye isweed joogta ama noor joogta dhabarkaasi gabadha uu muulaysa salaaxaysa oranaysa sweet heart taa haysa mid xanuun dareemaysa kuwana waxay oranayaan maxaad la qeylinaysaa waa la dhalaahay naxariis ma leh gaalada ka naxariis badan oo ilaahay igu ogyahay kii aan ku sheegay reer hargeysa waa aniga kula gaalka saliimka sitay etoobiyaankaaba aabahay mashiinkii saarayo lugihiisa kala qabanayay saarayay oo u naxariisanayay kana lacag jabnaa waxaynu daba leenahay ummadda Soomaaliya isku tasho tijaartana mid baan leeyahay wanimeyo tijaarta Soomaaliland billionaire-ka ay dadka lacag keeshan uu maranaya dadka lacagta keeshan adduunyada wadamada aan dhaqaale lahayn tijaarta waa weyn baa isbitaal sameysa war lacagtiinu way idin ka soo noqonaysaa ayo ki awoodana waan iska bixinaynaa ki aan awoodina xoolo dirqilma way waan u qaadamaynaa war isbitaal waa weyn noo dhisa inta aanu helin dawlad sharci ku qabata nimankan oo dawooyinkan sharci u sameysa oo iyaga ganaaxda war ilaahay bay idinku dhaarshay idinkuna waad ka dhimanaysaan xoolahe ilmaada reer cusbitaalo
Somalia dhan baa looga iman doonaa geeska looga iman doonaa noo dhisiye dawo saxna noo keena wasaaradda dhana caafimaadku miisaaniyada in yar baa lagu daraa in yar kuma darsan xitaa dawo ay ku soo iibsato saxayad agaasimaarkii maal dhawado lahaa hay'adaha wax u keen keena wax kalena waa nimankaas wuxuu oranayaa haddii imka meelahooda tagtaan nimanka farmasiyada 600 kilo buu oranayaa 6na kali koor cun 6na subaxii cun 6na aroriyada cun wax mudayn dhaqtar wax mudayn in macallin wada qoray lifestyle sooniga baqtiina lixda kuna qarnimayn cuntada cun jirnay ciidin cun jirnay miinu dhimin jirnay waxaan xanuun dhimin jirnay xanuunada ugu badan waa xanuunada aan la kala qaadinay kansarka beer xanuunka kaliya xanuunka karasaroolka macaanka bal dadkeena soo wada waris nin miyi jooga macaan ku dhacay bacdi waa buu qaato mise milic ku dhacday dawada macaanka la keenaa bacadka berbera ayaa halka kontiinarka lagu xareeya marka halka la keenaa bay talaagadii geliyaan oo reedi way dhimatayba qofkii dhowskiin baa loo kordhinayaa mii dawadiiba dejinaysaaba waxaan kaga baxayaa xukuumadda joogta mas-uuliyad baa saaran ka mucaaradka ay soo socda mas-uuliyad baa saaran kuwa maanta xilka haya mas-uuliyad baa saaran waxaan maqlayay golaha guurtisa u yeedhay minadayaasha caafimaadka urur dawliyaba maahaba minadayaasha caafimaadka ururka shaqaalaho kale weeya oo ay tiri nimankan carabta ee wadda ka yimi ganacsataa keensatay waxba kama qab dalka wax xoreynayna haddii dalkiiba shil gaadhiya ay naga laynayaan dawo intii siyaad bar inaga dilay haddii dawo iyo shil gaadhi inaga dilayaan dawadaasaana la barwana waxaa leeyahay war sidan somalilan ay inaguna waynu ku dhimanaynaa saxaafadda intaa ay wada hor joogta horrigaa qoyskiisa ka mid oo boorame walaashii ay ugu dhimatay kabaradda ayaa horaya iyadoo xanuunkii ahayay xanuun aan ahayn uu iskaga waday markii dambena sambadu biyoobeen sidii ku dhimatay isaga msafaxashan energy bay tiri waxaad iga ibsaan xasaasiyad baan ku leeyahay kalluunka iyo waxaan la cuno eegayo waxaa ku dhacay dawada qofku jirkiisa socday siiyey ayay siiyey mid lamid oo dawliba tabaashiira laba bilood bay adsaba lagaga daweynayay dawada halka ku qaatay wariyaashiinaasoo meedhan buu wada galay siyaasiyiinteenu wada galay qof ka hadlayna ma jirto arrintana aynu u kacno kuwa soo socda aynu kula xisaabtanno baarlamaankana waxaan leeyahay anugu baarlamaanka isu sharax baan islahaa dadka 4.5 ku waayey baan ka mid ahaa qabyaaladan xulay leeyay reer hebel baan maanta u leh at least waan ka dhex qaylin lahayd haddaan xisbi waayo oo wallaahi waan ka dhex eedaami lahaa maalin walba saas baan uga dhex qaylin lahaa waxaan idin ilaahay ka baqdaan waddanina idin raaci maaye kulmiyana idin raaci maaye xeerar nimankaa hilibleyaashaa ummadda ka qabta hadduu doono madaxweynuhu yaanu fulinay curiya ra-iisul baarlamaankana saaxiibkii cabdisalaam khaliifa waanu la tegey waanu la tegaya ilaahayna intuu xilka hayo ha ku asturo nimanka ha ka soo saaro waanu garanayaa waa dhakhtar bartay dawooyinka oo isaga dawooyinka keeni jiray cabdirasaaq ilaahay khayr ha siiyey ibraahim shokar c b a t v hargeysa waaw wasbiilkii suu fiicay saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa